biyuhu waa u lagama maarmaan nolosha aadanaha. Adduunkan aynu ku noolahayna waxaa ka jira dhibaatooyin biyo la'aaneed oo sababi karaya in ay ku nafwaayaan malaayiin dad ah oo ku nool adduunkan dacaladiisa kala duwan, gaar ahaan dadka ku nool saxaraha galbeed ee qaaradda Afrika, bariga Afrika, koonfur bari Aasiya iyo Latin America. Dhibaatooyinka biyo la'aaneed waa kuwa sababi karaya waxbarashada, caafimaadka, korriimada aadanaha, khaasatan dumarka iyo caruurta. Raadinta biyaha ayaa iyadu ah midda ugu dhibka badan leh qaybaha aynu soo sheegnay howl maalmeedka ay dumarku qabtaan, taasoo ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan sida kufsi iyo jirdil. Biyo nadiif ah oo bulshadu hesho ayay kaga badbaadayaan xanuuno iyo cudurro fara badan sida kaadidiiga, cagaarshowga, xanuunada kelyaha iyo kuwo kaloo fara badan oo markaa iyagu sabab u noqon karaya dhimasho degdega. Haddaba sidaad aragtaan, dabadayaal saaxiibayaal, Global Aid Against Poverty waa hay-ad iyadu markaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1993. Waa hay-ad samafal ah, kana diiwaangashan waddamo fara badan oo adduunka dacaladiisa kala duwan ku yaala, kana qayb qaadatay in badanba howlo samafal oo ay ka mid yihiin qaybin raashin, dib u dejin, waxbarasho, caafimaad iyo weliba qodidda celasha biyaha oo iyadu bulshada mid lagama maarmaan markaa iyadu ah. Isku day haddaba dabadayaal inaad ka qayb qaadataan hawshan adag oo ay Global Aid Against Poverty ay u hayso bulshadan u ooman taageeradaada. Adigu weliba markaa u sii marsiinaya hay-addan Global Aid Against Poverty oo iyadu markaa ku ballan qaadaysa in wixii gargaariyo tabarucaad oo dadka aad ugu talagashay in iyagu u gaarsiin doonaan sida marka aad filanaysay, isla markaana ay si muuqaalo ku tusin doonaan wixii markaa ay soo qabteen iyo halka markaa ay hawsha marsiinayaan. Intaba ballanteennu waa gargaar degdeg ah oonu dadka gaarsiino iyo taageero aynu u muujino hay-adda ay Global Aid Against Poverty oo iyadu dadka inay caawinto dhexda u duubatay.